yaan weligii valentine day maqal waxaan garan lahay yani waxa maalmihii gaalada inuu soo xaadiriyay baan garan lahay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkaadna daawanaysaan waa Cornel Official. fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe, like, comment, share. furo kambalelta saad u noqotid daawadaha u horeeya ee daawada macluumaadteena. mahadsanid. barnaamijka qowanaha Cornel Official waxaad ku maqli doontiin maanta waxaa miista noo saaran qodobta maalinta jacaylka adduunka ama Valentine Day ama 14 Day qofalba sida u yaqaan. maxay ka qabtaa diinta islaamka? maxaa Valentine Day halkee laga keenay? intee laga soo aqdiraacay? ma wax sharciya diinta wax u dhimaya mase wax caadi ah in loo dabaaldego Valentine Day ama maalinta jacaylka adduunka 14 bisha Febraayo oo ah maalinta loo asteeyay maalinta lamaanaha ama maalinta jacaylka adduunka. waa maalin la studio waxya cas la siiyo hadiyado dadka jacaylka ka dhaxeeya xiriirta jacayl ama lamaanayaasha ah. maalinta 14 February ama Valentine Day ama 14 Day sida uu dhawaaqay waa maalin ay gaaladu u dabaaldegto maalinta waxa uu yeereen jacaylka adduunka ama maalinta caashiqa. diinta islaamka waxba raad kuma lahan in loo dabaaldego maalinta jacaylka adduunka. waa wax ay gaalo ay teensatay. waxaa ka hadlay arrintaasi Valentine Day mushaaqiyo badan oo ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun oo ah mid ka mid ah mushaaqiada Soomaaliyeed. wuxuuna ka yiri Valentine Day imse qof baa maqlay bal gacanta taaga yaan weligii Valentine Day maqal waxaan garan lahay yani waxa maalmihii gaalada inuu soo xaadiriyay baan garan lahay. Valentine Day gaala waxay yidhaahdeen waa maalinta caashiqa. dabeetana falaawarka yara casba la isu dhiibaa bay yidhahdeen waa maalintii caashiqa. dee maalin caashiq biyaa weligiin maqasheen wax sheegaya wax u dabaaldegaya oo muslima. ilaahay laga cabsado dhaqan gaaleedka la iska daayo. yani nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista yani icjaaska tilmaamaysa nebinimadiisii waxaa ka mid ah latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac buu nabigu yidhi. sunnadii dadkii idinka horreeyeyba raaci doontaa taaka taaka iyo dhudhun baa u raaci doontaan buu nabigu ku yidhi.